galinkii hore ee saaka deegaanka tukaraq ee gobolka sool waxa uu isku horimaad xoogan ku dhaxmay ciidamada militeerka Soomaaliland iyo kuwa Puntland dagaalkaas oo khasaare naf iyo maal ba dhaliyay ayaa waxa ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay kala qabsadeen gaadiid dagaal taliyaha ciidamada Soomaaliland Nuux Taani oo uu heliyo wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Saleban Yusuf Cali Koore oo magaalada Laascaanood ee xarun goboleedda sool u soo gaaray ka qaybgalka xuska 18ka May ayaa gaaray furunta hore ee dagaalka waxayna warbaahinta uga warbixiyeen xaaladda guud ee dagaalka iyadoo taliyaha ciidamada Soomaaliland uu sheegay in ciidamadiisu ay guulo ka soo hooyeen weeraro kaga yimi maamulka Puntland waxa uuna taliyuhu sheegay inay ku dhawaad 6 gaari oo kuwa dagaalka ay ka qabteen ciidamada Puntland ee weerarka ku soo qaaday sidoo kale ay hayaan tiro maxaabiis oo aad u fara badan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yiri saaka subaxdii ilaa 7:00 meelaha ahayd weerar ballaaran oo laba jiha oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga haga garowe amba dad qabowe ayaa ciidamo ballaaran naga soo wareereen dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo bar ayuu socday dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba haatee waxaan soo waan ku waan waa ka saaray gud qabowe iyo aagii waan jabinay labadii aagba waxaan ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay dhaawaceen maxaabiis badan waan ka qabannay dhaawac badanna waa la hayaa intii dhulka ay joogna anaga joogna hadda wariidka qaranka jooga inkastoo jeclayn dhimashada labada ciidan dhaxdhacday haddana waxaa kalifay cidii soo qaaday baa kaliftay maantana annaga guusha joogna waanan ka kaxaynaa geel jooga wadda Soomaalanda waxaan leahay marka hore ciid wanaagsan waa May mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray halkana wuu ka guuleystay geestiisa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleban Yusuf Cali Koore waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland xuduudoodii ay wali aysan gaarin balse aanay doonaynin in dhig Soomaaliyeed uu ku sii kala dhaxdaato ciidamada Puntland iyo Soomaaliland ha yeeshee weerar kasoo kaga yimaada dhinaca Puntland ay jawaab cad ka bixin doonaan ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badan oo hore aan idhi ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan laakiin waa ciidan loo tababaray u carbisan loo train gareeyay inay difaacaan qarannimada Soomaaliland sida aad wada ogsoon tihiin marka xuduudihii qaranka Soomaaliland la eego ciidanku meeshu ku dagaalamaya 60 kilometir ayaa waxay ka sii xigaan bari ama laamiga meesha maanta ciidanka qaranka lagu dagaalamay waxa mahad Ilaahay in ciidanka qaranku talaabo kasta oo la keenay iyo talaabo kasta oo la damcay in ciidanka lagu waxyeeleeyo uu noqday ciidan iska caabiya guulo iyo gacsareyn keenay sidaa ay tahay ma rabno in dhiiggu sii socdo laakiin waxaan u leenahay ma rabno xuduud Soomaaliya leedahay inaanu dhiib u geysano xuduud Soomaaliya leedahay ummadda Soomaaliland xuduudkeeda iyo xaqeeda in ay ku dagaalanto xaq bay u leedahay waanu naqaanaa xuduudka garowe ay leedahay uma socono maalmihii la soo dhaafay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxaa ka imaanayay weerar isku soo qaadayaan labada ciidan ha yeeshee dagaalkan ayaa ku yara waxa uu kaga duwan yahay waxa uu ahaa mid ka fool ah isla markaasna jihooyin dhowr ah ka qirxay waxaana labada dhinac ay sheegeen inay kala qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis aad u fara badan geestooda mas'uuliyiinta hoggaaminaysa dhinaca Puntland oo aan isku dayo la sameynay ayaa waxa ay noo sheegeen inay ku jiraan xaalad dagaal isla markaasna ay xabadu socoto wax wareysiina aanay siin karin warbaahinta qabiyeeda kala gadisan Maxamed Ismaan Cabdinoor Telefishinka Caalamiga Saab Laascaanood.